سلام الله عليكم إذا هانتي بخيارتها وذا نقل حدو داي ميل كستي ودوني ذا كجوكتان ومركا ليوح بنتي نفاق ذا دوحانا داوضي البرنامج كينام ديرادا كوساري دونا وركي وقدم بيه إيقبي هان بنقا سوقارا دالكا يتوبيا إيروتيريا يقود هان بقاسك أفريكا قدب بداتكم مغلي دون تانا وحا كم بدا دولة إيروتيريا ووشا إساي إن ويرو دانكا إنترنتكا لغو سوقا دي تاسيو إسك الدفاع دي وآكرو آي شاقين إن عيدا مدا دالكا إيروتيريا قبي هان بحيغان بوحالا قليي إيتوبيا يكوان دعونا إساي إن مرايكانكا danka geeska afrika maadaama ay diiq ka ahaayeen in laga wareejiyay dalka kenyana loo wareejiyay in wax laga weydiyo geeska afrika taasiyo ay si weyn uga masirtay dalka ethiopia xaaladaha ku gadaaman ee dalka mareykanka iyo waliba qorshayaasha cusubna waynu ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka soomaalida oo ciidamada liyu booliska ay bilaabeen in ay dadka shacabka ku jirdilaan iyadoo dad boqolaalana loo taxaabay dhanka xabsiga waxaa kaloo la tilmaamayaa in arrintan ay ka dambeeyaan maamulka ugu sarreeya ee dowlad deegaanka soomaalida waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladda dalka soomaaliya weliba waxyaabihii ugu dambeeyey soomaaliya oo ku guuleysatay anidaahda WHO ku xigeenkeeda oo ay la tartantay dalkaasi Ethiopia qodobka kale ayaa daawad yaal inoo raaci doona haduu rabidmo barnaamijka waxa ay la faaqidi doona saaxiibka Dr. Shido asagoo inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia iyo guud ahaan baageeska Afrika ee Dr. Shido soo dhow waa dhawaa saaxiib Eritrea ku bilaabayna Eritrea waxay sheegtay in weerar xoogan lagu soo qaaday waliba ee maalintii ay u dabaaldegayeen aan iraahdeese 33 guradii ka soo wareegtay markii istiqlaalka ay ka qaateen dalkaasi Ethiopia marka ee muxuu ahaa weerarkan ee ay sheegeen in lagu soo qaaday dhanka kalena ee ciidamada Eritrea waxa la galiyay heegan buuxa oo waxa loo sheegay in dagaal uu ku soo fooleeyay kadibna ay si weyn u diyaar garoobeen marka maxaad kale leedahay aad iyo aad baan mahadsantahay Colonel Farogodow dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday in weerar lagu soo qaaday lagu doonayay ina xubta sirta qarsoon ee dalkana lagu jabsado dalkana loo inqilaabo saraakiishana xug sir aha oo maartay tamuqata aan ahayn loo gudbiyo ee dalkana khalkhal la galiyo ayadoo ogsoonayn Eritrea markii ay dabaaldegyada sameeyneysay in ay waxoogaa dalkaasi uu maartay aan muqaalada si toos ah loo tabin oo uu xil uu soo madmadow badan uu gudaha dalka ka jiray ayadoo arintaasi ay dawladdu baaritaan iyo ku waday iska difaacid dhanka internetka si ay uga hortagto xoogan ee rabay inay jabsadaan gabi ahaanba xogta dhabta ee dalka inay jabsadaan ama gabi ahaanba ay afduubaanba habsami socodkii ee dowladnimada systemkii dowladnimada in afduuban rabay ee dowladdu ay dagaal xoogan la gashay ee dowladdu waxay tiri afayaan u hadlay oo sargaal sare oo dhanka madaxtooyada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si weyn iskaga caabiyeen ayna fashiliyeen rabitaankooda uuna u hirgelin madaxweynuhu isku yeeray gabi ahaanba taliska ciidanka noocyada kala duwan si arrintan baaritaan loogu sameeyo kadibna jawaab looga bixiyo qolyihii ka dambeeyey weerarkaasi marka soo baxay waxay sheegayaan in Ethiopia oo khubaro soo kareysatay dhanka waxyaabahan internetka ah ee ku takhasusay ama maxaa ku dhahay waxyaabahan si loo jabsado in ay magaranaysay ay soo ay ku guuldareysteen arrintaasi waa xogta waa sir waa tuhunka ay qabto waa dowladda Eritrea Eritrea waxay aaminsan tahay cidda kali ah ee maartay maanta weerari karta ama rabta sirtooda sirdoon iyo inay ogaadaan xogtooda rasmiga ah ee dalka inay awood inay Ethiopia tahay Eritrea ma aragto cadow kale oo maanta ay ka baqayso ama cabsi ay ka qabto ama dhibaato u geysanayso inuu jiro uma aragto laakiin waxay u aragtaa Ethiopia oo intaas oo jir ku andacootay inay bad lahaan jirtay inay dakada ay lahaan jirtay horay oo kuwa dalalka Eritrea kooda ay ku fadhiyaan inay dib u qabsan doonto inay Ethiopia ay ka bixi doonto bad la'aantii inay Ethiopia diyaar garow ku jirto Eritrea ay meeshaas isha ku haysay Eritrea waxay suweysay oo kaliya quri xagaas ka soo dhacay iyo beebay dhanka ka soo dhaqaaqay suweysay meena suweynin in internetka la jabsado oo maartay xogti sirti qarsoonayd dalka in loo dhaco meena suweynin laakiin arintani waa arin ku cusub Eritrea oo hadda kadib ay u diwaan gelin doonto in ay kala darantahay baasho tii quri ahayd inay tahay maartay wax cadoo la arko laakiin tan qarsoona inay Eritrea difaac adag u sameysato ayaa noqonaysa sababta taa xogta sirta dalka la jabsado xogta sirta dalka dhan baa la ogaan karaa ciidamada dalku ilaa la ogaan karaa madaxtooyada la ogaan karaa meel kasta la ogaan karaa oo dalku u leeyahay ayaa la ogaan karaa goobta ay tahay marka hawlahaas oo dhan oo isku qufulan oo istul saaran ayay Eritrea aad uga walaacday madaxweynuhu waxa uu jeegay inay talaabo qaadi doonaan ama mahadin doonin
baaritaan oo socdo qolihi ka dambeeyna banaanka la keenay doono kadibna ay jawaab cad ay ka bixin doonaan jawaabtaasi maxay noqon kartaa horta Eritrea cid kale hadda ay sheegayso waa Ethiopia ee dal kale oo hadda Djibouti ma socoto oo Djibouti hadda ayada inteeda hor u taaglo oo dayay uu dhulka maqan yahay ee wadan kale oo hadda aan cadaw Eritrea ay isku hayaan ama dhul isku hayaan ama siyaasad ahaan isku hayaan maba jiraba waa Ethiopia ninka koronaylka salka fool ee Ethiopia wax walba ka filo ninkaasi wax walba waa laga fashaa sababtu waa nin sal fudud waa wiil yar maanta hadii fikrad loo sheego la dhaho na waxa uu qurux badan laha hadda ina geeyd hadda aan qaban wixiis waa hadda war miisaanka ay ku fadhiyo wax ka dhalan kara iyo kharashku baad isugu kuma fikiro hadda arinta soo fiican uu hadda aan qaban yudi ma fahantay marka cid kale ee ka suurtoobays waa ninka salka fudud ee oromka ee meesha fadhiya marka Eritrea haday xogta soo cadeyso oo Ethiopia ku soo cadaato maxay qaadi kartaa waxyaabo badan bay qaadi kartaa Eritrea waxay qaadi kartaa ninkan siyaasi fool waa madax adag aad buu madax adag yahay ee gangis badan dadu haysta oo amarkiisu qaato oo ciidamo aad u tir badan buu hayaa amar u bixin kara wuxuu dhigi karaa Ethiopia ee dhoodhoobka hadda isla soo saaranba mucaaradka si fiican loo la safto hubka taangida furunta la geeyo ha lagu afufo ha lagu kala dirmeesha ha lagu kala tago yuu dhigi karaa talaabada qaadi kara waa midaas ee marka waa sugeynaa asiyaasi afwaarke xaraab weyn baa ka muuqday ee marka barnaamijka la shaacinayay waa barnaamij Eritrea ku noqday wax la yaab ah in ay xogta sirta dalka qaranka loo dhaco waxay soo qeynay waxay soo qeynay isku dayn umeyna nicinay isku dayaan ee waa garanay ee bal dhanka hadan u soo noqono waqooyiga dalkaas Ethiopia nabankii faana ahaa dhul aad balaaran bay qabsadeen ee maxaa ku dhahay warbaahinta si weyn u haystaan oo guulo waaweyn bay sheeganayaan marka maxaa iyada ugu dambeeyay ee faaniga dawladda Ethiopia dagaaladu cuslaa weli hadda way socdaan gobolka xamaarada way ka socdaan ee waxaa jira ciidamo ee dawladda Ethiopia ay leedahay oo faarada si toos ah u gacan galay ee faarada si toos ah u gacan galeen ciidamadaas waa ciidamada u tira badan ciidamadaasi waa ciidamada u tira badan dagaalkii u dhaxeeyay faarada iyo dawladda Ethiopia ee dagaalku noqday khasaare badan dhashay dhaliyay oo lagu wareeray ayuu noqday ciidamada dalka Ethiopia sidaan ogsoonahay mushaarku aad buu yaray mushaar yar ayay qaataan heer ciidamadu waxay gaareen ay tahay ayagoo furinta jooga ay sameeyeen tir qoriyaha dhulka wada dhigaan oo madaxa gacanta wada saartaan ay faano u timaad ayagoo fadhiga xayso heerkaas marayaan balbule ciidankii oo guuta dhan ah oo rigle ha yaa qoriyaha intay dhigaan oo gacmaha madax saartaan ay faaro u iman abay ka kicin garab qaban hayi ni jabka ciidanka iyo jabka iyo gaajada iyo macluushka ciidanka dhex iska dilaa marka dagaalkii aad horta u culsiyay dagaalku dagaalka ee dhulka hadda uu ka socdo Abiy Ahmed wuxuu aad u isticmaalayaa diyaaradaha terrorist-ka loo yaqaan iyo TB2 diyaaradaha la dhaho ayaan aad isticmaalaya faanadu waxay u jeedaa dad sabab qorshaha dhabta adduunka uu yahay midas koronaylku hadda laba jeer buu isku day sameeyay ciidan oo aha inuu weerar qaado aad u culus oo lagu qaadayo gabi ahaanba faanadu dhulka ay joogto lagu qaadayo oo la rabay in gabi ahaanba tigiri damas laga dhigo ayuu isku day intii ma ina suurtagelin ciidankii la geeyay wax soo carara waxbkoodii faanada oo la gala iyo wax la qabtay oo toos loo qabtay ayaa noqotay markani waa hawshu aad bay wadagtay deegaanka xamaarada dagaalkuna waa mid aad u kharaar dadku waxay leeyihiin dadka Ethiopianku hadda ra'iisul wasaaraha way ka qabjabeen cid garab ku siinaysa aad subada maqleen in ciidamo badan laga ururinayo dawladda deegaanka dalka Ethiopia oo dhalinyaro aad u daayaraha waxaa loo soo ururinaya dhalinyaradaasi in dabka lagu shubo dabka lagu shubo waa dhalinyaro wax ma garata ah oo luqadna aqoonin geeloodii iyo beerahoodii laga soo qabtay waa dagaalka la gelinayo ma aha dagaal gobolka xamaarada kaliya ku eeg waa dagaal uqayga Ethiopia dhan lagu fidinayo waa meelo badan buuna iyo salka la geli doona marka xaaladda Ethiopia waa mid aad u xakiran dadka dhan indhaha ay taageen dulmaasiinta indhaha ay taageen waxa dhici doona ma waxa wuxuu noqon doonaa maamulka oo kali ah ka adkaada oo dalka Ethiopia xasiliyo marka la wada fadhiisto mise waxa wuxuu noqon doonaa lagu kala yaaco dadka intaas u dhateen sababtu tahay wiil yar wax walba loo sheegay wax walba qaadan waa marka xoogii faanad waxay leeyeen marnaan isma dhibi doona shuruudda kali ah wadano
وأبي أحمد وحلك كده أبي أحمد وحلك كده ما هو قرر عنا سوت أود إذا حسنا ما هو كان صورنا إيلين أنا رأسي ده على مكرم مدة دير أبيع حتى ده أنا حمارو حرسنا وقليا حرسنا اسمه لهن فانو أي بلد ده على مس اسمه لهن سوت ده أنا سوق بلو ده وين إذا هو بقول لك إيه لقى ما هيو إسرائيل حناقي وإذا حريه أحمد كل ردي ده أنا بلو ما أنت أنا مرة يا إنا فانا استعمال إسو ببي كار هذا برضو ضروري سين استعمال إسو أي مرة إسا إذا العيلة ده أو dayaa ciidanka la kala bedelayo oo goob laga haga eelada oo saacadana iskander neega iyo ragii madaxda ay faanada ay dawladdu in ogaan karin xogtooda meesha ay ku suwayeen in ogaan karin marba dibadda aadayaan marka soo galayaan diyaaradaha raacay oo dhoofay soo laabanayaan marka meesha waa ila meereysa mooyane qoladan oromada wax gacan ugu jira ma la fargelo ee aad iyo aad buu umbaahsan yahay daawadayaal ee waxaynu soo socda ee barnaamij aynu ku faaqidi doono ee dalka Soomaaliya oo la sheegay in ciidamada AMISOM wadamada Kenya iyo Uganda ay u ololeeyeen in ay AMISOM si joogan oo ay nabad ilaalin ka sii noqdaan aan ilaahay amaba ay maartay ka ilaaliyaan kooxaha ka dhurdhurdeenaya koonfurta Soomaaliya laakiin arintaasi xogga naga soo gaaray dhanka dawladda waxay tilmaamayaan in gabi ahaanba ayna si joogi doonin oo mudaxileedkii loo qabtay in ay meesha aan ilaahay ay dalka si joogan in ay ku ekaan doonto sanadka dhamaadkiisa kadibna ay ka hawleli doonto hadaba waxaa la tilmaamay in wadamada Itoobiya Uganda iyo waliba dalka Kenya ay ka helaan lacag aad u farbadan Itoobiya oo la tilmaamay in ay ka hesho ugu yaraan 7 milyan bil kasta meesha Uganda iyo dalka Kenya ay lacag isku mid ah ka helaan oo lagu tilmaamay 6 milyan oo dollarka Mareykanka in ay ka helaan bil kasta hadaba xogahaasi oo ay inta badan warbaahintu ay qorayaan iyo waliba sida la soo waafajin karo si joogitaanka ay doonayaan inay si joogaan iyo waliba dawladda Soomaaliya oo doonaysa inay dadkeeda ku tashato kooxaha ka dhurdhurdeeyo koonfurta Soomaaliya ina laga taxaluso waa arrin u baahan in la isqabatsiyo dhanka kale ninkii lagu magacaabo jiray balcad oo ah wasiir dowladaha dalka Soomaaliya ayaa wax ka dhawaajiyay in wada hadallo in dhawaalaba ay soo dhiraan dhirinaysa dalka Turkiga in ay haatan gabagaba marayaan taasi oo lagaga hadlayo waqooyiga dalka Itoobiya iyo damaca Itoobiya ku doonaysa inay ku qabsato lugaye iyo waliba Zeyla iyo guud ahaan bandhig Soomaaliyeed inkastoo Sofrenka dalka Soomaaliya ay Itoobiya dhowr jeer sheegtay inaysan ku xad gudbeynin hadara Itoobiya waxay wadataa qodob ah in Itoobiya ay xaq u leedahay in ay yeelato bad ama ay ka mid noqoto wadamada badda leh arintan ayaa la tilmaamayaa sida aan hadda ka horba ka dhawaajinay in khubaro loo saaray Itoobiya oo in dhawaalaba soo dhiraandhirinaya sida Itoobiya ay ku heli lahayd bad iyo waliba dhul iyo waliba deegaano hor leh waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan hadda ka hor baafinay ama aan halkan ka sii deynay ku jiray 403 bayt oo afka xabashiga ku qoran taasi oo Itoobiya ku istaraatiijiyeysay sidii dhul iyo waliba dekad iyo deegaano hor leh ay ku heli lahayd arrintan ayaa la tilmaamayaa in khubaro ay dalka Soomaaliya durba u saartay sidii ay xog baahsan ama xog inta ka faafsan uga heli lahayd inkastoo la tilmaamayo in rag khubara oo ku sugan dalka Mareykanka oo asalkoodu Soomaali yahay ay ku hawlan yihiin sidii loo soo turjumi lahaa xogna looga siin lahaa dawladda oo hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hadaba dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mudada wada hadallada ay dhexdhexaadin doonto dalka Turkiga inuu noqon doono mid fashilma maadaama Itoobiya ay tahay xanan oo ay u baahan tahay ciidan xoog leh oo ay dalka Soomaaliya yeelato iyo waliba siyaasad degan oo la isaga ilaaliyo gabi ahaanba cadawga ummada Soomaaliyeed ee Itoobiya ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya dabaq qodobadaasi waynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa laakiin bal haddii dib ugu noqono dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka bilaabmay in ciidamada liyo booliska ee ku sugan magaalada Jigjiga ay dad shacab aad u farbadan ku waxyeelayeen kuwaasi oo la tilmaamayo in ay dhibaato aad u baahsan u geysteen jirdil iyo waliba xabsi dadka qaarkii ayaa la tilmaamayaa inaysan hadli karin oo xabsiyada deegaanka Soomaalida ay ka buuxaan meesha qaar kalena ay baraha bulshada soo bagalan iyagoo ilmaynaya sida loogu tuntay iyo waliba sida aan xuquuqdooda loo ilaalinin arintan waan wax ka weydiinay saraakiil soo saro dhanka amniga ayaa ka gaabsaday inay gabi ahaanba ay ka hadlaan dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhaqan dawlad deegaanka Soomaalida waa shacabke ee dhibaatadu ay gaarsiinayaan ciidamada liyo booliska ee lagu ababeeyay in ay gabi ahaanba shacabkooda ay dhibaateeyaan daba arintan iyo waliba faafayn dheeraada waxa ka weydiinay saaxiibka shidi oo asagu inta badan xiriir kala duwan la sameeyay maalmihii ugu dambeeyay aan ilaahay xaaladda dawlad deegaanka Soomaalida ee shidu qaabkii wuxuu dhacay
يا ورت مقالة جديدة وحلو حلا يهي عيدك دين سومالي ده هاي ونكي مصطفى محمد عمرها مدحونيه بدو فحما وحد مدى الحسنة وربينه يسبدل قسم يو نك أمنية يديان كأمن لما كان الوعر بيدل كدتك يا مارتي دتك أي حني وين دتك هذا كلي قال له إنه وحكة بدله ومارتي أخلاقياتك يا مارتي ما مقدر إنه وحكة بدله روح إنه مدحون كوجل درستين مدى مقالة جديدة حبسي دفتو يبوح دافين ويوضع عيريان دادك ميلة قليا للاي دادك انتي ميلة قليا للاي يا ودنك اللي هو جردلي وجردل كولو غاسنو دل بيلا غاتورو بورا غاتورا يا نمانك اللي هو بوليسكا اي نودي حالي وحي ويرر حوقان كوقا دي نين مواطن او دينك سو مالدو رشي والله ديه كارو حتى مدحوين حير بولا لها مركي سوري سو سودو حوقتو كوشيغي حير مدحوينها حير ويران سغال جير ايام وضع هذا اللي بل حتى oo yiri biri nimanka waa horare hatta adoo daraha shaqada halka iska dheer waday ani toos ii soo wac in markii hore ay dawladda abdullahi si weyn ay dulmisay oo si xor baajay oo muddo dheer ay xabsi ku haysay abdi baarud ninkaas ayaa xal ku tunteen nin colonel oo garad dhaho ayaa ugu istaagay biri guuto wato maal mar ugu habstay biri anoo gaari wato guriga u socdo dadkii jidkii laayay sawaay biri gaari isaa jibka ragga u dhig gaari kisu dhig laabta dhulka saar محاجرة كان هذا واحد لازم عجب قري الدبدي وريا وردلا جلعيه ارتبل انتو انتو كعواي نكي او الماينا يا او هي سوكا ها هي حويري جبتها لا يسار ماشي هي ما كان هل دواي يا السكيكي تجيب هي يا السكيكي تين هي انا عبار ما ماشي كسو حسابي دات كبي كان ولا الفريزي وان كتب فراي وان كان ليس فراي وغاري وان كتب غاري كان هي ما فهمت هي مركب كاميرا قات هي هم قال اسك دو هي ولين مدحوينه ودريان هي مركا ورت نمر هورر اه سدا على درارت دكسا لو دلي مصطفى دغال بن مركا كولا جيران وردت كداي ورد دلينا كي واحد سمايا ورت لابا لا قاد سدا تا درما ظاهريان دي هي كان ما انت واحد دلي كي شال الحدا دك انت لا يكون قوس قادانيو هي تي هو واحد نقول عرب ما عرب اسميا دلي مكان لما عرب اسميا ودك كون حارسنا يما مركا هذا واحد جري حير بالكور فريم الله يسود ريبي أنا بورجاو يا فريم الله يسود ريبي لو أنا سكسي أنا وصل عليه كو وحنا اللي يروي اللي بدي نوقف جحسات دين كبح شباب باتي أي أنا اللي يروي فريم بورجاو أنا سكسي أنا أنا بورجاو سكسي أنا وصل عليه لو أنا وراك الناس نوقف أنا وراك ريبي أي غير اللي بدي نا أرجع جحسات تيم أنا اللي يروي أي يروي بورس كلام شغال كتار أي لا مش غير حكتي إنه ولا فين وين اللي يروي من عوين أنا تواصل وقتك نيجي حين يروي واحد نتعاون كرام مرة مركة حين إنه من ديرة تاء ديرة ما بقى تحسب عن ديرة تكو شيء غيره لما اللي يبورس في ديرة تاء يدينك يا دينك سنة لو حلا يه مركة حلو لي مجال هذا تجي دتكو وقت يا عبدي لي وقت يا عبدي لو حاسب شو شان بدين جرا أول الفات هاي القشاش بات هاي حياة بس حاسب شو بدين جرا هيدا أظن دم بيجرين أو عندنا إن سكاكا الجيم وين أمروح سكاكا حدا ما يصير توسع وخلات تذكر سكاكا تاجر حتى بحاول نب حبس جيب له وراه المايا حبس حبس واحد تطحرن ويانا تجي وحاول له وعيز من حين ما تبغى تغير بدع من باش مع تيار ويكدر ثالي يروي لير وضيع بوتي الحين سيدنا هو يكدر ثالي سوي حقوة ده ورنا جدا يروي ورنا حلويني تمارس أنا وعير مسدي سيدي أنا جا دتك دعو دتك الله إنه وجري من حتوه كله بريزه بعده بحير وحنا قاعدين أنا وعيا وحسو دين ملا أنا جا داين تين نمك بحير ما وضع حير أيام نمك اسمه بدريان اسمه بدريان سهر رايح توحي بالله بين أنا أيوة جد كسر على دتك جاري مريان هو دتك جارو كسر ورطة بعده هربوا دوجي شبيل لي دتك عارو لي ده كسر عارو وتي تي كان دتك أول دتك سيحين بيسيب كل لين يين كل لين يين إسكت يا سيدت قفل دوبه كتورين بور لا يقطع ليه؟ إيه أوده بس. يا هي ساعات الله ما هي بور لا بكرة. إيه كتورين. إيه. تسمع كل شيء ممكن لا بكرة ماي. وين صافي الخيرية بقولين؟ مصافي الخيرية لا. ما فهمت. إيه. مارك ما هي قرطاسي لا لا ولا قد دينك ولا قد بي. ولو يتعين تدينك. لما سأل كم يتعين تك. أرت ور بنكوش شيء. إيه. ور ور. هم. يا نكوش شيء هي. إيه. نمن كاني هداي وحاتر وديرته. إيه. ديرة ما. إيه. بهاش أسكو خلد. أي باشا ديرة ما ديرة ما أي ديرة تدو وأنا من ده نقارئ يوحنكم مشكور صنع سيدو محمد حارثون ولا يا حارثون ولا أي
لكن مكان واجن جوي تنجوي واجن جوي نمكان هي سيدا ده بليو بوليس كو واجن جوي وين جت تنجوي دوم حاتاي تنجوي وحويه وحجبتي ميل قلبيت كا دلك السودان لينا او دارفور هدنا لينا هي ايا نبن بحقوق دودي لو تنت وين جت حلق البشير هي حقوق دودي مركي لو تنت دي نمكه وحبل سي نمكه وا نمن اهل القران وي نمكان ماشي جوجا ماشي دغا هي دارفوريت وا نمن قران ودا قران روغا وي هي قران كي سيده سوماليده dhaqanka soomaalida ilay waa reeguura dhaqanka soomaalida ilay yihiin quraanka sidii loo xiima garasa waagii hore buugaagta loo loo xufsin jiray ha buugaagta dambe ee magarnaysa ay quliyahan maxaan ku dhawaa ay keenan wahabiyadu soo kordhiyeen oo kala maaha laakiin loo xubaa lagu xufsin jiray ha lama loo biirin quraankaas laa loo biirin loo xubaa lagu dhigan jiray maxaan ku dhaadiye bay ku sameeyay quliyey bunka ardada loo kari jiray ducadu halkaas ka dhici jiray saliga nabiga lagu qaadi jiray waxay ahaayeen dad quman baahan sida Soomaali dhaqankaas ilaahay dhimankii ba markaa waxay dhahayn ee nabaan iyo xuquuq la'aan ba meesha nagu hayse dawladda Al-Bashir waxba kuma haysan waan gartay nabankii ba jabhad yeeshay hay dawladdii ba wax lagu torturay waan gartay Umar Al-Bashir iyo dawladdiisii ee Ikhwaan Muslimiin gaar ahaan meesha laga saaray waxay soo dadajiyeen oo qorshaha ay keenayeen in maadaama shacabki iyo nimanka la kala saar waay in gabigooda bala laayo la baabiyaba la balaayo ha hay seel ugu lay ninkan hadda lagu sheegay ee lagu leh dacm sariic iyo xukuma waa dadkii dadka leen jiray Al-Bashir oo xilsaare way galjir waa markii si hore Al-Bashir ragii ku shaqayn jiray waa iyo ku shaqayn jiray way hay ninkan oo markii galjiray oo mar maxaan ku dhahay dahabka waa dambu dhoofin doonaa geelu ka galacsan jiray waxa la geyn jiray maxaan ku dhahay Masar iyo wadablaasa ee boorta Suudaan baa laga dhoofin jiray waan gar geel raac buu aha hey isagoo geel raac ayaa loo yeeray markii horta geeli buu xoog ka yartaa jiray lacag fiican baa soo gashay wuxuu ku biiray wax la ilaahdo dahabkii iyo dahab meesho leeda dahabkii buu ku biiray hawlihii noocaas aha marka ninkan wuxuu ka mid ahaa ragii dadka laayay ee naga dhigay buu ka mid ahaa hey dawladdu markaa waxay u sameysay geel bay u sameysay awr bay u sameysay awr baa sameeyay chaachuud ka awr baa sameeyay hey chaachuud ku markaa sidii liyo booso kale hey marka si ayna de dawladdu u qabannin shuruucda caalamiga oo in la dhaho jabhad dawladda ee ka madax banaan xagga naaba dadkii shacabka halaysay si loo dhaawa si loo dhaho hey chaachuud ki wax alaala waxay arkaan wax qoyan islaan habar oo duqoon dhala hadii arkaan weena kufsan weyn dil hey qorshahan marka waxa ku abebiyay ingiriiska iyo wadamo badan kala shaqeeyay hey dadkii reer Darfur nagba laga dhigay waan gar chaachuud baan ka dhigay hey kan waa duq iyo kan waa doon iyo kan waa waa maxaa ku dhaw waa sheekh kan waa shariif meen u kala abaliyay wixii la soo gaaray ishu qabataba way istaagay way gowracay nagba laga dhigay hey Darfur dambe waagaasay lugta oo la baxday waxa uu ilaa yoomar hada ma soo kabanay waan gar qorshahan marka yaa keenay marka noo dhaqan dhaqanka waxa keenay ingiriiska keenay hey ingiriiskuna hadii bay ku soo ogol yahay markan dambe ee Balazanawi uu de jabhada wati waagi la dagaalamaysay ay meesha ku jabtay Umar Al-Bashir ha khair Musa Qabini ha Umar Al-Bashir baa yidhi nimankaas inaad sidii jabuud ku kala ah jabuud ka inaad oo la isticmaashay mooyaan ma jirto buu kuur marka Umar Al-Bashir baa Balazanawi u dhiibay fikirkan jabuudka ha hey ayo quraan iyo video ha loo dhiibay hey sida madkay adkaan kartaa waan gartay dhaqaalihiina waxa bixinaya baa lagu wariyay ingiriiska bixinaya hey ingiriiska dhaqaalaha liyo booriska bixin jiray hey fikirkiina waxa laga soo minguuriyay dalka Suudaan baa laga soo minguuriyay hey markii Suudaan laga soo minguuriyay wax alaal wixii geer jiray ah iyo wax alaal wixii adiraaca ah hey iyo wax alaal darbijiifa wixii darbijiifa ah iyo wixii hooyada dilay ah ayaa la qoray hey sababtu markaa maxay tahay maxaa loo qorayaa hey gelchuru qaybta dambe kaga biireen laakiin qaybta koobaad waxay ahaayeen derbi chiefka baa laga bilaabay sababtu markaa maxay derbi chiefku dadka way yasaan soo ma ha inoo bilbir kaga seen maya dadka derbi chiefka waa ruux habag cuna waa ruux magarasho nolosha ka dhacay waa ruux qaad iyo balaayi iyo tubaaki iyo qashin weyn hadana iyo wixii wadal cuma ma islaama weyn waa dad derbi chief oo iska maarta meel ha chiefa oo heerahoodii iyo waalidiintood ay ka samareen oo 12 maxaan ku dhahay abuu u habaaran yahay waa dad habaaran oo noocaas u kala dadkii habaaraabay dawladdu soo urursan waan gal tababar baa loo fidiyay tababar markii loo fidiyay xarihii baa lagu xareeyay mushaafi ana walisi waxaa lagu yiri sideedaba maxay ku nool yihiin ma ku shacabka Soomaaha nimanka ina la dagaalantaan ba ma shacabkan laaya hay
ku alaala key marka maalin aad fiirisay iska daa jabhadi wax galay hadaad maalin fiirso ul xuku fur yahay dad waanisay oo ku tiri war gabla ma xabagtan iska daa uu ku dil adu kaaga bilaabay kuma arki karo baday waan gartay wixii baa lagu bilaabay abdiileen kaar qabi abdiileen baa wixii ku bilaabay waatii dadka 70 kun ba ya sanad gudhihii la laayay 70 kun oo dowlad deegaanka u dhashay ayaa sanad gudhihii la laayay labaabi qayb kale waxa ku soo birtay markii miyiga laga hulgalayay geeljirihii baa ku soo biiray waxaanu markaa waa dadkii xabagta cun jiray iyo dadkii geeljiraha aha oo soo tagay oo soo tagay hay la yaktub wala yaqra hay mana quraan mana akhriya waan jirta waxa lagu yiri dadkiina iyo dadkan sideedaba la yuuna ku fiirinin yuuna ku maxaa ku dhahay yuuna ku arkin yuuna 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 ma garanaysay yuuna ku sheeganin ee lamid matid adigu ka waxa saa lagu akhriyseedaba lama dhalanin baadi lama dhalanin darbiji ba qabsi ina darbiji ba tahay iyina maxaa ku dhahay waalid habaar waxa saa tahay waxaan horta marka lagu sheegahay ee magaciisiga mid ba maala waxa lagu yiri nin oday oo saaxiibana ayaa maal markii dagaaladu cafarta socdeen ee aadka ma garanaysay cafarta iyo liverpoolkii aad u dagaalameen ay meesha ku jabeen ayuu nin oday oo maxaan ku dhahay xiyaar markan oday leh duqma yani waa nin xiyaar oo oday dhalinyara ha dhalinyara arga xiyaarta xiyaarta oo kamid aha saraakiish oo nalif kamid aha ayaa meel soo saar baxay marka suurniyo inta aan nimanka ka aqaan dowlad deegaanka Soomaaliya kama yaqaanaan liverpoolkii kama yaqaanaan ha hay markii la yiraahdo 400 oo maxaan ku dhaliyo booliska ee aan farto xasuuqay markii la yiraahdo wiil uu dhalanay anuu ma ku farxay buu waan markaas aan ugu jecelahay dad badan baa soo dhaweeyay liigii la laayay ha may markaas aan ugu jecelahay hay markaas yaa u jecelahay ha aakharan ilaahay uu naxariisan mahay buu oo dadan xariis ba ilaahay ba maynaa wadadeeda ba maynaa marin hay in marka uu ilaahay uu qoladan ku salido janjaweedka deegaanka Soomaalida qoladan lagu salido aad baa horta u soo dhaweeyaynaa buu waan gartay aad baa soo dhaweynayaa markii la do 400 ba ka dhimatay ama 500 ba ka dhimatay maana kaas aan u yaan ugu jecelahay jinjabuud kale laay jinjabuud kale laay umada la way ila wax waa jinjabuudii bal haddana barad u fiirso sabab nimankaasi dhalinyarada loo ceyso dal adu galo gabadh bay hadda ka hor dilay waa gabadh ay argeysay oo gabadh ay dilay hal meel oo ay dilay ha sabab marka loo ceyso loo yiraahdo war nimankaanu waxaas ayaa yaa ma jirtay hadda sabab loo ceyso ma jir waan gartay ragar duu ka fikir duwan yahay duu hadlo adigu kaliya dowlad deegaanka uma da dhalanina gablamay ninkan uu hadli magaran isxaaqada suuraadsan waa ganacsate waa wariye maxaa ku dhahay adeeb ee ku soo gol yahay waa ninka abdi baruud ee qadaraasiis iska qaadanaya waa ninka madaxweyne maxaa adigu raagsan galgaraade adigu ciig waxa lagu diray maxaa ku dhacay wada dibada lagu diray ma dadka shacabka la wada ku soo noqo horta waxay ra ku darsan hay abdi baruud horta si loo dilay weli waxaan ma dilka la sii dhimanay hay oday markay si xun u jilciyeen ay ka tageen gaariga soo qaatay uu hadlay kamerada uu yiri kamerada furtay anu wuxuu yiri caawa hindira aakhira aan noqdaba laakiin xaw dardaara ma bixin wuxuu yiri horta nimankan qof kastoo la dilo kamerada ee mobil ha qof kastoo la dilo kamerada mobil kii ku dileen sheeg buu kii ku dileen sheeg wuxuu yiri nimankan horta ilaa maamulka xaraaq iyo oday uu ka tambatay martin waa la aaminsan waa dad baas ku yimid muqaal yar baa laga duba kiliba martin waa la aaminsan isku way mari dambe horta wuxuu yiri gruubka waxay mari doonaan biiri wadadii ilmo ileeyeen ma laba goolay mareen ayaa mari doona waa gabagabadii biiri wuxuu yiri markii laba sana nimanka u dhalnaa dadka iber bay ka dhigeen biiri noonkii hore kuwana hadda wadadii mareen bay inaa jir wuxuu yiri hadda sideedii iyo dacwada ugu socda madaxweyne magaalaha nimanka dad bay laayeen dad baa la xir xabsiyeen buuxa yaada wuxuu dhaw ka fariistay asagoo wareeray biir meel kan tagar waay yu albaabada xuri iyo ruux dacwa iyo reenan ba lama ka dadka lagu fasaxay waa ko maalmi hore ajarka ka hortaagna u dhax ordayay ee ruuxu imaada uu hadlayo wariya korreen heban wada tariya ciidanka qaybta kale qaybta xidirka dadweynaha news dhanka waad jiray waxay markii aad qeyla ka tambaday biir albaabada dadka xadhay hadda wuxuu yiri dacwa iyo ugan kartaa faruus ka qaadi iyo shacabka horta marka dilka badan waxa saakeenay biir maya war kale la ku sheegay hayeen waxaan nidi madaxweynaha waxa ka xun buudiga waa horaan madaxweynaha buudiga ka xun buudiga ayaa ka xun qoladan kamaneedku waa qoladii horta intooda badan mucdamkooda waa wixii daayay waa la tiray soo ababiyeen tigreey soo ababiyeen intooda badan qaar iimaan la wayaaro meelaha qurbaha ka tagay yaa ku jira iyagana qurbaha qurbaha joogay abdi wuu wada joogi jiray bay wada ahaayeen labada marka kooxood qayb ka yihiin hay oo tusaale ahaan ninka wasiirka ah
أما نينك محن كل هاي مريها إيه محن كل هاي وح دور ما هذا أنا هير كنا هنقضوا أما وح كلا هذا نقض هذا بقرن سلام بقرا على كسر بيسو أما عزول ميت بقرا بكوس صدري أو محن كل إذا ما دليل بورس كوكوس صدري مركب وحنا قدر وأسوأ حساب